ciyaartooy ee u tartamaysa labadaas degmo ee gruubka A ku jira, degmooyinka Cabdicasiis iyo Warta Nabadda. Labada ciyaartooy u tartamaysa ee kala ah Maxamed Caruus iyo sidoo kale Liibaan ayaan u yeeraya. Maxamed iyo Liibaan, sacabka ku soo dhaweeya, maadaama tartamayaal laba degmo matalaya ay yihiin. Maxamed, waa inankan aad u jeedaan soo socda. Maxamed boosishinka uu ku tartami doonaa ayuu kuri doonaa kadibna. Waaw, inanka kale ee la tartamaya ayaa markaasi isna goobta inoo galay. Tartanka waa inoo bilaaban doonaa maysantiin, laakiin dhoola tusaya inoo caanka ku yimid murquulinta ayaad inoo muujin doontaan. Wayay degmadaada? Aad sulantay inaba caadi maaha. Aad baad umahadsantiin kuraastaas inoogu sii fadhiista. Hool wadaag iyo sidoo kale degmada Yaqshiid, iyagana sacabkaan siina labadii ciyaartooy ee hool wadaag Yaqshiid u tartamaya ee kala ah ciyaaryahan Zakariya Cante oo Yaqshiid u tartami doona, iyo sidoo kale Saciid oo isna markaasi hool wadaag u tartami doona. Waa laba nin oo iyana markaasi murqaweynta ka mid ah. Hool wadaag iyo Yaqshiid ayay u tartami doonaan labadaas ciyaartooy. Markaasi aad u jeedaan waa Zakariya iyo Saciid. Yaqshiid iyo hool wadaag ayay u tartami doonaan, bal markana waxaad ila soo dhaweysaan labada degmo ee gruubka C ku tartami doona. Waa degmooyinka kale ah Dharkele iyo sidoo kale degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Labadaba sacabkaan siina ciyaartooy u tartami doonaan. Waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan ayaa iyana matali doona degmooyinka kale ah Dharkele iyo sidoo kale degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Soo dhawaada gurubsi Cabdiciid. Dharkele iyo Hodon ayay u kala tartami doonaan laba ka mid a degmooyinka sida aad ku xafiiltama. Calaamadaha lagu yaqaano mid ka mid inoo muujiya. Dadka murqweynta waxyaabay ku caan baxeen mid ka mid inaad nagu turtaanna waan jeclaan lahayn. Wayay, waa mahadsantiin. Waxaan u yeerayaa markan degmooyinka kale ah gobolka Banaadir. Degmada wadajir ee gobolka Banaadir iyo degmada Boondheere ayaa markan u yeerayaa ciyaartooyda u tartamaya ee kale ah Bashiir iyo weliba Xasaasi. Waxaan mikrofonadaaga madansano, mikrofonkaaga madansano. Wayay, waa mahadsantiin Bashiir iyo Xasaasi. Waqtiga maadaama inuu hayo, waxaan kale u yeerayaa gruubka tartamayaasha gruubkaas ee kala matali doona degmooyinka kale ah Kaaraan iyo weliba degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Laba degmo dariska xafiiltami doono. Masar Xuseen ayaa u tartami doonaan degmooyinka Kaaraan iyo Shibis, bal ina soo gaara. Ninkan waa ninkii sanadka hore wacdarada ka dhigay tartanka, sidoo kale nin kaloo isna aan ka yeelaysano sanadka hore wacdare ka dhigay. Murqweynta waxyaabay ku caanbaxeen aan xabbi noogu tuura. Waxaan u yeerayaa maadaama waqtiguna sii hayo degmooyinka kale ah Hilwa iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Hilwa iyo Xamar Jajab waxaa matali doonaan Masar Bakar iyo Yaasiin. Masar Bakar iyo Yaasiin ayaa matali doonaan ayaa matali doonaan Hilwa iyo sidoo kale degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wayaa gruubka G degmooyinka ku jiraan ee kala Deniile iyo Shangaani. Deniile iyo Shangaani ciyaartooyda u tartami doontana waa Abshir Cali iyo Shaafici Cali. Kulan xiisa leh halkaas ka jira. Abshir Cali iyo Shaafici Cali u tartami doonaan Deniile iyo Shangaani. Wayay, waa mahadsantiin. Goobtan ku sugannahay tartanka ka dhacay ayaa garanayo waa degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Soomaa. Waxaan u yeerayaa markan xidiga matali doona degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Wilson iyo Xamarweyne oo xidiga matali doona Sultaan. Sultaan iyo Wilson ayaan u yeerayaa. Waaw, Waaberi oo wanaagsan oo walaalihii waa iswataan.
walaba degmo darisa si gaar u xafiiltami doonaan maanta waa beri iyo xamar weyne waa beri iyo xamar weyne dee waa beri ciyaaryeenkiina ma garanaysaan waa ciyaaryeenka koofida wato madama tartanku u yahay waa maysantiin waa maysantiin aada u maysantiin
I'm gonna see you next time.